نبدو واشي قصور تقليا نقاشها بلشو هرومر يحسلوني ديغان وان شيء مهمة بلشو نبدلانينا وان اللعان سومالي لان وحي مدح بناني ذا دكالاسو نقاطي سومالي يكون ساقال بغول كوبية ساقاشن كي سداد يوتوان كي مي واختي قاسي كدبو حقو دها دالك لغا ونكي نبد يحسلوني ايسكحل سارين لذي بدان او تاقين وحقار ديو سدو كلا سياسيين تي واختي قاسي رير سومالي لان نبد قليا دا قودة واختي قاني كجرتا قودة هدالك ايا اهستان تكوبا دا لغو قيمية جمهورية دا سومالي لان نبد نيو قال لكو قلا دا بلشا دا كلا دوان رير سومالي لان ايا او باهان الالين ايا دوري دو قف كستابا ايسكحل سارا سيدي لو حوچين لهان نبد قليا دا واشي قو سورت قليا هرو marka iyo baraadaha qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku naaloonayso hadaba san wax ugu gaana muhiimada nabadgelyada ayaa waxaan wax ka weydiinay macnaha nabad iyo faa'iidooyinkeeda si bulshada loogu iftiimiyo jeef aqil aadan ahmed khurshe oo kamid u qaasha gobolka tugdhoor sidoo kale kamid ah dhalinyaradii goobjooga u ahaa unkida nabad iyo xasiloonida Soomaaliland nabadu waa nolosha bilaadanka qaybta ugu muhiimsan ee ummadii sal ku dhigto wax badan ba laga hadlay xagga sharciyada islaamku nabadu waa nolosha nolol ka horeysan nabadgelyada ma jirto dhaqan ahaan waa sidaas oo kale bulshadu marka ay marka ugu horeysan meel Ilaahay ku abuuray ee qoys laga yimaado ay bulshaysu bedesho waxa ugu horeeya ee ay sal ku dhigta ee ku wada noolaata waa nabad ilaa nabad la helo nolol isku mimayso waa aasaaska guriga hadaan seeska laga bilaabin oo salka loo dhigin oo seeska laga soo bilaabin saqafka iyo hareeraha iyo dhinacyadu ma dhismayaan salka lagu fadhiyaa waa nabadgelyo rag baa la gogoshi waa maxay waa nabad baa la yiri nabad baa naas la nuuga ayaa lagu mahmahay nabad la'aan nolol ma jirta baa la yiri marka nabadu waa nolosha halka ugu qiimaha badan ee bilaadanka ku jirta Sooran iyo Jawan waxay ka mid yihiin majaajilaystayaasha ugu caansan guud ahaan umada afka Soomaaliga ku hadasha waxaana wax ka weydiinay muhiimada ay nabadu u leedahay bulshada iyo sidoo kale faa'iidooyinka laga dhaxlo iyada oo la xoojiya nabadu horta waa waxyaabaha ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo dad nabad waayayna nolol ma haystaan waxa la yiri qofka xanuunsanaya qofka caafimaadka qaba haduu og yahay kan waxa haya xanuunsan ka xanuunsanaya garanay xanuunku wuxuu yahay nabad waxa garanaya maanta kuwa aan haysan inay caruurtoodii dabka ku soo lantahay ee dunida hareerihiina ah inagu se Ilaahay ma hadii nabad baynu haysanaa waxay faa'iidada ay leedahay ay tahay qof aan nabad haysan biyo macabo qof aan nabad haysan ma seexdo qof aan nabad haysan ma tukado qof aan nabad haysan Ilaahay ma caabido qof aan nabad haysan tii nabad waxa weeye wax ka qaalisan oo Alla bixiya ma jiro marka wax lagu nabadi waa waxaynu dunida ku joognaa waa waxyaabaha Alla bixiya waxyaabaha ugu qaalisan dalkeena ilaahay nimca iyo barwaaqo iyo baraare ha galiye waxa jira wax la yiraahdo amni amaanka inaga ku nool qofku dal haduu amaan waayo qofku ma sameeyo nolol ma haysto ma shaqeysto ma seexdo ma fariisto ma ordo ma joogo ma jiifo amaanku waa wax wanaagsan waa shayga ugu qaalisan ee ilaahay wuxuu bixiyo waxyaalaha marka caafimaadka laga tago iyo ubadka iyo arsaaqda arsaac talamee loo hadda meesha aanay nabad jirin gabagabadii wax garadkan iyo abwaanadan ayaa waxay fariin muhiim ah ku aadan xoojinta nabadgelyada dalka waxay u dirayaan guud ahaan shacabweynaha reer Soomaaliland yar iyo weynba maahan nabadgelyada bulshada waxaan u dirayaa ilaashada nabadgelyadiinu waa waxa aad ku joogtaan waa wax qof dan leena yu idin gelinin isagu oo aan damba kale ahayn wixii dhacaya ayuu idin ku dooyay gelinin inaa fadhigina ka kacdaan iyo guriga jiiftan iyo hurdadiina inaa ka kacdaan qof bilaadin yu idin gelinin marka waxa weeye ilaashada nabadgelyo qof yar iyo qof weynow waxa aynu maanta ku fadhina waa nabadgelyo nabadgelyo ilaashada horta nabadu waa nolosha halka ugu qiimaha badan leh iyadaa lagu fadhiyaa iyadaa lagu nool yahay iyadaa ma garanaysaa ay lagu wada joogaa horta marka ugu horeysa nabadgelyadu waxa aasaas u ah cadaalad haddii cadaalad la waayo dadku nabadgelyadu sugmi mayso qof kastaaba inuu cadaaladda naftaada ka bilowdo oo haddii aad u xitaa qof isqabtaan inaad marka hore qofkiiba aad isla tigin ba geed hoostii ama maxkamad inaad naftaada ka garsoortaa loo baahan yahay cadaaladda ayaa horta soo ah nabadgelyada waxaan soo jeedinaa si wacan loo ilaaliyo nabadgelyada oo ma garanaysaayay arreer laga taagnaado waxaan leeyahay meel kasta oo aynu joogno haddaynu dadweynaha reer Soomaaliland waa waxaynu ku meel marray oo inoo caada inaynu ammaan ka ilaalino oo samaanta meel uga soo wada jeedno waa sidii aynu u ilaalin jirnay ee samaha meel uga soo wada jeedi jirnay mid yar iyo mid weyn inaynu isku meel uga soo jeedno nabadda ayaa shay laga dhaxlo horumar iyo xasilooni bulsheed taasoo sababta hirgalka hayaanka horumar ee bulshada ay higsanayso waxaana ugu talagalay warbixintan inaan ku dhiirigelino xoojinta nabadda bulshada reer Soomaaliland wa Khalid Bakayle Fuganaraga xorta Star TV Burco.